madaxweynaha maamulka goboleedka galmudug xaafaya ku baaqay in la joojiyo gebi ahaanba howlaha ka socda magaalada dhuusamareeb. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya. War saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geela xaaf oo xilligan ku sugan magaalada gaalkacyo ayaa waxa uu ku baaqay in si degdega loo joojiyo gebi ahaanba howlaha ka soconaya magaalada dhuusamareeb ee gobolka galguduud. madaxweyne xaaf ayaa qoraalkiisa ku sheegay in muddooyinkii dambe ee dowladda soomaaliya faragelin ku haysay maamulka galmudug islamarkaana ay beddeshay dhammaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka galmudug. hoggaanka ahlu sunna musharaxiinta madaxweynaha waxgaradka deegaanada galmudug ayuu ka dalbaday in howlaha doorashooyinka ay ugu dambeeyaan axmed ducaale geela xaaf sida uu war-saxaafadeedka lagu sheegay. sidoo kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geela xaaf ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo shacabka soomaaliyeed in wixii dhibaato ee ka dhasha doorashada ee ka soconaysa magaalada dhuusamareeb ay mas-uuliyaddiisa qaadi doonto dowladda federaalka soomaaliya. muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa khilaaf uu ka dhashay dhismaha maamulka galmudug iyadoona taasi ay keentay doorashada madaxweynaha maamulkaasi maadaama guddigu ay kala qaybsameen. musharax madaxweyne cabdiraxmaan odowa ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay kala qaybisay maamulka galmudug. cali cilmi salaad ayaa faahfaahinaya. cabdiraxmaan odowa oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka galmudug ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay galmudug u qaybisay afar qayb. odowa ayaa sheegay in 24-kii bishii lixaad ee juun ee sannadkii tegay ilaa iyo haatan dowladda soomaaliya aysan wax natiijaha ka keenin dhisidda maamulka galmudug, balse uu sheegay in iyadu ay ugu dartay. sidoo kale odowa ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu tegay galmudug iyada oo mid ah, balse haatan ay jirto galmudug afar qaybaha sida uu sheegay. ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda juhdiga ee meeshan ku soo bixisay miradhalkiisi aan ku sheegaya miradhalkiisi waxa weeye madaxweyne xaafo gaalkacyo fadhiya oo baarlamaan dhisay oo shaqo wata oo halkaas jooga asaga iyo dad badan oo halkan ka caroodana isla joogaan maamulkii ahlu sunna waljamaaca oo halkan ayaga dhuusamareeb qayb ka mida fadhiya oo 20 haldhibaan iyo inti kale ayaga hadda raadsanayaan ayagoo intaalaah jooga oo aan qayb ka ahayn baarlamaanka intiisi kale iyo xukuumaddii dhisatay oo iyadana meel joogta murashaxiinteennii ugu tun weyneed mucaaradka oo iyagana meel jooga oo le waxaas lagu ooshay raallina ka manayin mana ogoli afar galmudugay maraysaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu u yimid hal galmudug waxaa fogaamiyey ma uga daray mase uga raayay marka waxaan rabaa xageen ka aadaynaa meeshaan sababta keenta weeye in annaga aan la hadalno oo nidhaaha la hakiyo process halays doonto meeshaan galmudug aa la yidhahdaa waxba lagu kala macaashi maayo dhagaxaanay ahaanaysaa haddaan caqli iyo usa talib iyo maskaxo madaxweynihii hala raadiyo madaxa xukuumadda hala raadiyo annagiiaba hadda isku barbaryen dowladdiina waxay leedahan ku sheega waa tirinaa 20-ka xildhibaan waa odayaashii waa noo joogaa noo qori jiray haddaan qoranaynaa waan ku kala baxaynaa buudkaan la maraynaa waay aragnimaan isticmaalaynaa howlahoodaasay wataan waxay ila tahay dee in oo dadka loo iftiimiya u baahan tahay runtii. ahlu sunna ayaa sheegtay inay qaban doonto doorasho madaxweyne ee maamulka galmudug kadib markii uu soo shacbaxay khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo guddigii waday qabanqaabada doorashada madaxweynaha. madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geele xaaf ayaa gaalkacyo ka wada dhisidda maamul galmudug oo ka madax bannaan kan ka socda dhuusamareeb. maamulka galmudug ayaa ku jira jahwareer siyaasadeed tan iyo bishii juun ee sannadkii tegay oo haatan laga joogo muddo 7 bilood ah. taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal odowa yuusuf raage ayaa gaaray saldhigga balidoogle ee gobolka shabeellada hoose halkaas oo kulamo kula qaatay saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka maraykanka iyo kuwa amisom. sarreeyo guuto jeneraal yuusuf odowa raage ayaa waxa uu bogaadiyey askarta iyo saraakiisha kumaandooska xoogga dalka oo uu kala hadlay sidii al-shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka shabeellada hoose. sidoo kale taliye raagi ayaa waxa uu ka dalbaday in ciidamada la kordhiyo howlgallada ka dhanka ah la dagaalanka al-shabaab. taliyaha ayaa waxa uu ciidamada kula dardaarmay in la sii wado dagaalka ka dhanka ah al-shabaab ee looga saarayo gudaha dalka soomaaliya gaar ahaan gobolka shabeellada hoose. madaxweyne waare iyo safiirka swiden u fadhiya soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. axmed maxamed ibraahin ayaa dhammaystiray.
محمد عبد الواري مدحوينها مامول كهير شبه لا والله اللي ورباين تايا شاقي إن سفيرك الدالك سويدان وكالها اللي دورشد قود الدالك كدعي دونتا سنة كلافاتن كوي لفاتن كدب وقشو كتاقي مقالدة بلد ويني قبل كهيران مصر وارا يا شاعة كقاضي الموقف كود كوعدان دورشد الدالك كدعي دونتا أي عدايين قور هوري كاقوة إن سندوني المدكررسي أين أباهيهين إن وقت قدا يكون عدد دورشد إنتا وعقودر هذا الكيسة إن سفيرك سويدان سيدو كلاي كلاها اللين دور كود كوعدان أمني كهير شبالي يسيدي لسكو غفوري لها ودوين كغوضان سنة waxaan dood dheeraan ka yeelanay xaaladda guud ee wadanka oo siyaasadeed gaar ahaan doorashooyinka siiba gaar ahaan ee maxaa waa doorashada Hirshabeelle waxaan u sheegnay oo aan u cadeynay in Hirshabeelle sida hadda korba aan ku soo saarnay warmurtiyeed mowqifkeedu uu yahay in doorashooyinka ay ku dhacaan waqtigooda doorashada baarlamaanka Hirshabeelle hadii Ilaahay idmo waxay dhici doontaa bisha September si baarlamaanka cusub ee Hirshabeelle loo dhaariyo sida dastuurku qabo bisha October een waxa ka dhiman marka doorashadaas waxa ka dhiman 9 bilood 8 bilood intii u dhaxeysa een waxaan ka jeedin doonaa hadii Ilaahay idmo dhowr bilood bil ama laba bil ama intii kulba hadba aynu qaadato aan ugu diyaar garoobayno soo xirinta baarlamaanka Hirshabeelle sida dastuurkeedu qabo iyo dastuurka federaalka oo qabo doorashadaas waxay u dhici doontaa sidii loogu talagalay waxaan bilaabi doonaa markii doorashadaas ay soo dhawaato u diyaar garoobeeda xagga abaabulka xagga odayaasha xagga xildhibaanada cusub waxaan rajaynaynaa in baarlamaanka kaleeto u beddeli doono baarlamaankan sida jadwalku yahay bisha October waxay ballan qaadeen inay qaybtooda ka qaadan doonaan saaxiibad ha ahaato talaha ahaato kormeerid ha ahaato inay qaybtooda ka qaadan doonaan safiirka Sweden ee Soomaaliya Stefan Tilander ayaa geystisa sheegay in maamulka Hirshabeelle ay ka caawin doonaan arimaha amniga caafimaadka waxbarashada iyo kasoo kabashada abaaraha halkeeyay sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Nairobi kula kulmay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaaladaasi Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deniyo galinkii dambe ee shalay safar aan la shaacin ku tagay magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya ayaa halkaasi waxaa ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya safarka madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasii kulmo kula qaadanayo safiirada beesha caalamka iyo bulshada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland kuwaasi oo ugu warbixin doona guud ahaan xaaladaha guud ee deegaanada maamulka Puntland madaxweyne Deni iyo safiirada beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo dabyaaqada sanadkan 2020ka markuu tagay magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa wax warbaahinta ugu warbixiyay safarka uu ku tagay halkaasi waxaan uga mahadcelinayaa runtii dhammaan intii ka soo qayb gashay soo dhaweyn waxaan ku faraxsanahay imaanshaha aan imid in aan muddada aan joogo aan dhammaan jaaliyadaha Soomaalida halka degan iyo dadka reer Kenya ee Soomaalida halka degan ba aan fursad soo heli doono aan isku wareysano ugana warbixino deegaanadii iyo dadkii aan ka nimid annaguna aan xaaladahooda aan ka wareysano safarka madaxweynaha maamulka Puntland uu ku tagay magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu shir ugu soo gabagabeeyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam shirkaasi oo ay ka soo saareen warmurtiyeed oo ay kaga hor yimaadeen sharciyo ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya dowladda dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi ku xirtay macallimiin iyo arday Soomaaliyeed maslaxa Abuukar Haaji ayaa faahfaahinaya warkan ciidamada booliska Kenya oo maalmihii ugu dambeeyay baaritaano aad u xoogan ka waday xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ayaa waxa ay gudaha u galeen mid ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaalla xaafaddaasi oo ay Soomaalida leeyihiin iyaga oo xabsiga u taxaabay in ka badan 40 arday iyo macallimiin halkaasii ku sugnaa dad goob joogayaal ayaa waxa ay shaaciyeen in ciidamada ammaanka ay howlgalkan ku beegsadeen macallimiinta iyo ardayda isla markaana ay uga shakiyeen in wax sharci ah aysan haysan isla markaana dawladda uusan u diiwaan gashaneyn iskuulkaasi waxa arintan ay ku soo aaday xilli ay Kenya sheegtay inay la dagaalamayso guud ahaanba dadka sida sharci darrada ah dalkeeda ku jooga waxaana warbixin hor dhac ah oo booliisku ay soo saareen ay ku shaaciyeen in ardayda la soo qabtay ay sifo sharci la'aan ah ku joogeen dalka Kenya
halka macallimiinta ay ahaayeen kuwa dawladda aan u diiwaangashneen. Maalinnimada jimcada ee berita ayaa la filayaa in maxkamad lasoo taago shakhsiyaadka lasoo qabtay, waxaase warar hoose oo soo baxaya ay sidoo kale sheegayaan in Kenya ay u aragtay dadka Soomaalida ah ee luuqaddeeda baranaya in ay ku biiri karaan kooxaha argagixisada isla markaana xogta dalka ay si fudud ku bixin karaan. Dowladda Kenya waxa ay dhibana u ahay toddobaadyadii ugu dambeeyey weeraro kala duwan oo uga imaanayay dhinaca Al-Shabaab, iyadoona dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Kenya howlgal laga sameynayo guud ahaanba dalkaasi oo lagu beegsanayo dadka looga shaki qabo inay ku lug leeyihiin falalka argagixisanimada iyo weliba shakhsiyaadka sida gaarka ah ugu taageera dhaqaalaha. Maslaxa Abuukar Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho. Maxkamadda ugu sarreysa qaramada midoobay ee ICJ ayaa Khamiista maanta soo saari doonta go'aankeeda ku saabsan xasuuqa loo geystay muslimiinta Rohaniya ee laga tirada badan yahay ee ku nool Myanmar. Dacwadda ka dhanka Myanmar ayaa waxa ay gudbisay dowladda Gambia bishii November ee sanadkii hore, iyadoo lagu eedeeyey in Myanmar ay geysatay xasuuq joogto ah oo ka dhana dadka laga tirada badan yahay muslimiinta Rohaniya, balse Myanmar ayaa beenisay eedeymahaas. Waa gabood fallo bini aadanimada ka baxsan oo laga fuliyey dalkaasi, inkastoo haweeneyda madaxweynaha ka dalkaasi ay dafirayso xaqiiqada jirta. Inta badan warbaahinta dalkaasi ayaanan ka hadlin sida ay u arkaan go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda iyo sida uu dalkoodu saameyn ugu yeelan doonto.